وهي محمد قدر شهادتان waxay u qabteen maamulka asaga shakhsiyadiisa markii uu kasoo dhaxdhalaalay horyaalkii kooxda Banaadir ee ku qaaday sida ambitinka hambali ayaan ku leeyahay saaxib way hal mar adiga okay aad u dhamaysatay asxaabta meesha soo wadiin badi aniga kulay Banaadir Sporting Club waxa uu qabin jiray sidoo ay iyagu ciyaaraan jecel inuu aanu jeclaa laakiin from jora kasoo bilaabay tan jid kusoo jiray dhul marka awrka waa la hadlay door mar inuu fursadii siiyo laakiin waxa uu booskan wariinimada awna waxa uu fiican waayay haye waa soo dhul waxa jiri jirtay inaan riyo jiray ninka farasaha uu ka mid ahaa difaaciina kusoo shaqaxay marka riyoonayo habeen inaan u gambiyo aan marka isagu waxa la shiro in aad dadka xogaa ama qura iyadii kusoo bilaabatay from jowhar ciyaareen ay jeclaa xitaa ugu garan been laakiin muqdisho waxaan imaadinayaa duqoobiyo xitaa ugu garan ninkii boos la yiraahdo maxaale marada kale waxaa loo baahan yahay ordi karo xogaa laakiin amiin oo kale iyo wadaagii kale maxaa la yiraahdaa lambar 11aad caadil oo kale garabka ku qabsan lahaa ugu dambeyn laakiin yaa warkii ugu dheereen in marka reyadii kasoo bilaabatay inaan aniga ciyaartoy muhiim ah noqdo oo aan wax kale ka dhigo ciyaaraha kubadda cagta way la hooyay dhinaca soo gaaray kaliya illa anigu bandiyorkii qaadan rabo oo xamar ka bilaabayo mustafi waa maray dad badan adiga Yurub iyo Afrika ee meelaha aan tagayo bandiyorka anigu la isiray wala hawr xaliim ayuu kicsay bayay ee xamgalay uu kaasi ahaa